subax wanaagsan dhegaystayaal qodobada wararka raaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha soomaaliya iyo madaxweynaha koonfur galbeed oo xalay kulan saacado badan qaatay ku yeeshay madaxtooyada soomaaliya faahfaahinna ka soo baxaya dad shacaba oo ku geeriyooday miino kula qaraxday duleedka degmada xudur ee gobolka bakool in shabeelle oo bilowday dadaallo ay ku qancinayso dhallinyarada kacdoonka ka wada magaalada beledweyne madaxweynaha galmudugii ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya oo garowe kaga wada hadlay xalinta khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka bannaanbax loogu soo horjeedo dil ay booliiska minneapolis ay u geystay muwaadin soomaaliyeed oo mar kale ka dhacay halkaasi guddiga amniga jubbaland oo kulan deg deg ah ka yeeshay amnidarrada ka soo cusboonaatay magaalada kismaayo iyo weerar ka dhacay dalka baakistaan oo dad badan ay ku geeriyoodeen warbaliyu warran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhegayso wayna kaa hadaba waa subaxnimo oo isniin ah taariikhduna waxay ku beegan tahay 4-da bisha 1aad sanadka 2012 warkaas oo dhan saaka waxaa aqnaysaa wariyaheenna amaal yuusuf macalin aad iyo aad baad umahadsantahay cali ibraahim cabdulaahi cali suxayfa bismillaahi raxmaani raxiim mar kale dhegaystayaal ku soo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran madaxweynaha soomaaliya iyo madaxweynaha koonfur galbeed ayaa xalay kulan saacado badan ku qaatay ku yeeshay madaxtooyada soomaaliya war soo saaraheenna saaka cali ibraahim cabdulaahi suxayfa ayaa ka warramaya madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa xalay madaxtooyada soomaaliya kulan saacado badan qaatay waxa uu kula yeeshay madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya cabdilcasiis maxamed xasan lafdegareen oo shalay ka soo laabtay safar uu ku maqnaa dalka turkiga kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee xilligan uu marayo dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka warar soo baxay ayaa sheegaya in kulanka xalay uu u bilowday madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo madaxweynaha maamulka koonfur galbeed uu ku soo biiri doono madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor oo maanta la filayo inuu soo gaaro magaalada muqdisho murun xoog leh ayaa hareeyey habraaca doorashooyinka soomaaliya iyadoona lagu eedeynayo xukuumadda soomaaliya inay samaysatay guddi doorasho oo ka kooban shaqaalaha filla soomaaliya iyo sirdoonka dowladda soomaaliya musharaxiinta mucaaradka ayaa ku doodaya in dowladdu ay iska indha tirtay cabashooyinka laga keenay guddiga doorashooyinka heer federaal guddigaas oo shaqadoodu bilaabay iyadoona weli ay ka maqan yihiin xubnaha dowlad goboleedyada puntland iyo jubbaland cali suxayfa aad buu mahadsan yahay faahfaahinna dheeraada ayaa ka soo baxaya dad shacaba oo ku geeriyooday miino kula qaraxday duleedka degmada xudur ee gobolka bakool halad maxamed karaama ayaa ka warramaya wararka saaka idaacaddu kulmiye ay ka helayso deegaanka gaabani ee hoostaga degmada xudur ee gobolka bakool ayaa sheegaya in 3 qof oo shacab ah oo mid ka mid a dumaray tahay ay halkaasi ku geeriyoodeen kadib markii uu la kacay walxaha qarxa oo meel duura ay ka soo qaadeen siday xaqiijiyeen eelada dadka geeriyooday oo meesha ka ag dhowaa lama oga nooca walxaha qarxa ee dadkani ku naf waayeen hase yeeshee dadka tuulada ayaa waxay sheegeen in gumuca rasaasi u maleeyaan hoobiye aan qarxin goobta qaraxa uu ka dhacay uu ooli jiray magacyo dadka ku naf waaya qaraxaan ay soo qaadeen ayaa waxaa lagu sheegay cumar maxamed cali iyo maxamuud cabdi maxamed labada muwaadin ayaan ahaa aabayaal waxayna ifka kaga tageen 15 caruura iyo sidoo kale 3 halka gabarta 7 jir ahayd uu dhaawac ka soo gaaray ee qaraxaan gabadha uu qaraxu soo gaaray ayaan inta kadib loola cararay isbitaalka degmada xudur iyadoo markii dambe ku guuriyootay gudaha isbitaalka walxaha qarxa oo bulshadu aqoonta u laheen ayaa inta badan lagu arkayaa tuulooyinka iyo deegaanada kale ee dalka maadaama dagaalo ay ka socdaan dalka cid ka wacyigelisana bulshada isa jirin maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa bilaabay dadaallo ay ku qancinayaan dhallinyarada kacdoonka ka wada magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan cali cilmi salaad ayaa faahfaahinaya warkaan maamulka Hirshabeelle ayaa wada qorshe xal loogu raadinayo bannaanbaxyada iyo diidmada maamulkaas ee ka jirta magaalada beledweyne 11-kii bishii November markii magaalada Jowhar lagu doortay madaxweyne cali guudlaawe xuseen waxaa Hiiraan qaasatan beledweyne ka dilaacay jabhado iyo kacdoonno ka dhan ah maamulka Hirshabeelle diidmada bannaanbaxyada lagu dalbanayo waxaa qayb ka ah in magaaladaasi uusan tegin madaxweynaha iyo in uu ka dhaco cali masaarkiisa waxaa haatan jira
دادان لأي وادان مدحدة هيرشابين لأي تاس او لغدون يو حالك غارستا بنا بحيادة مراكا قارب شداعة وطا اي كدعا مغالا دا وحال سيدا يداد او مال مكهر مامولك او حري يدا او نقو سعودة وادا هذا اللو دحو يمسوليين تا مامولك اي او دياش لقنكا او لغدون يو سو افجاردا ديد مد هيرشابين لأي هيران afayeenka gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle Cabdi Muumin Cilmi oo keenay la hadlay ayaa ka hadlay dadaalada uu wado maamulkiisa aniga waxaan ku cadeynayaa oo kaliya maadaama shaqadu ay ugu hoosal tahay in dadkaasi la sii daayay kadib kulamo ay yeesheen mas'uuliyiinta sare ee Hirshabeelle iyo oday dhaqameedyada ku sugan magaalada Baladweyne gobolku uu degan yahay xaaladiisu aad bay u degan tahay amaankiisana ciidamada ka howlgalo magaalada Baladweyne ee qalabka sidee Soomaaliyeed ayaa gacanta ku hayo dadka shacabka ahuna waxa uu banaanbaxayeen tabasho ay qabaan ayay ahaayeen tabashadoodina dawladda Soomaaliyeed ee magaalada Hirshabeelle diyaar bay ula tahay inay kala haajooto oo yaani maxaatrada ay tabashada ay tabanayaan laga dhanciyo waana lagu jiraa hawshaas insha Allah dhawaan mirheeda la xuri doona ee degan oo xasiloon oo aan qalqal iyo dhibaato iyo rafad lahaynayna hawsha hadda ku dhagan tahay ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dhamaan inuu nagu geel nagu guureeyo sidii loo xalin lahaa tabashooyinkaas iyo waxyaabaha ka jira magaalada. Caqabada ugu weyn ee hortaagan ku dhawaad laba bilood maamulka cusub ee Hirshabeelle ayaa ah in gobolka Hiiraan laga diidan yahay maamulkaas, waxaana marar badan loogu baaqay mas'uuliyiinta sare ee Hirshabeelle inay la yimaadaan qorshe aan dhig ku daadan ee xal loogu helayo tabashooyinka ka taagan Hiiraan. Imikana Puntland waxaa magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland ka socda kulamo gaar-gaar oo ay leeyihiin xubnaha mucaaradka iyo kuwa muxaafidka isugu jira ee ku sugan halkaasi iyaga oo ka hadlaya xaaladda guud ee dalka iyo midda doorashada. Ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaari iyo Qorqor ayaa xalay yeeshay kulan kaas oo ay diirada ku saareen arrimaha murugsan ee uu khilaafku ka taagan yahay hanaanka doorashada. Labada mas'uul ayaa meel isla dhigay inay muhiim tahay xalka gaarida khilaafka taagan sida dalku ay uga dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay. Musharaxiinta ku sugan Garoowe iyo mas'uuliyiinta dawladda ee halkaasi jooga ayaa lagu sheegay inay isku fahmeen shir degdeg ah in laga qabto kaasi oo xal looga gaarayo arrimaha doorashooyinka ee muranku uu ka taagan yahay. Banaanbax looga soo horjeeday dil ay booliiska Minneapolis u geysteen muwaadin Soomaaliyeed ayaa mar kale ka dhacay dalkaasi Mareykanka. Cabdistaar Xaaj Cali ayaa faahfaahinaya warkan. Banaanbax looga soo horjeeday dil booliiska Minneapolis ay 4 bishii December ee sanadkii tagay ay u geysteen wiil Soomaaliyeed ayaa ka dhacay koonfurta magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxana wiilka ay dileen booliiska Minnesota lagu magacaabi jiray Dolaal Ciid. Qaar ka mid ah shacabka Minneapolis oo ka caraysan falkaasi ayaa isugu soo baxay wadooyinkii waaweyn ee magaaladaasi iyagoo ku dhawaaqayay eray ay arrintaasi uga soo horjeedaan. Goobtaas ayaa wax ka yar hal mayl u jirta meeshii ay booliska Minneapolis bishii May ku dileen George Floyd oo ahaa nin madow ah, waxaana dilkan uu noqonayaa kii labaad ee sanadkii la soo dhaafay ka dhacay Mareykanka. Dad goobjoogayaala iyo booliska ayaa markii hore sheegay in dolaal uu isagu markii hore xabad ku bilaabay booliska, iyagoona markii dambe boolisku ay toogteen wiilkaasi. Cabsida ugu weyn ee laamaha amniga ka qabeen isku soo baxida dadka deegaanka ayaa aheyd in arrintu ay isku beddesho dibadbaxyadii daba socday dilkii George Floyd, kuwaas oo gilgilay guud ahaan Mareykanka. Duqa Minneapolis ayaa sheegay inay ka go'an tahay inuu ogaado xaqiiqda ku saabsan sidii ay wax u dhaceen iyo in la helo cadaaladda. Minneapolis ayaa ka mid ah magaalooyin badan oo ka tirsan Mareykanka oo dhibaato kala kulma qalalaasaha ku sii badanaya tan iyo markii uu dilaacay cudurka coronavirus. Lamaha amniga ayaa diiwaangeliyey ilaa 81 dil oo ka dhacay magaaladaas intii lagu guda jiray sanadkii 2020, sida uu qoray wargeyska New York Times. Tiradaas ayaa ah isku darka tiradii labadii sano ee la soo dhaafay ka badan. Cabdisattaar Mahadsanid. Guddiga amniga maamulka Jubbaland ayaa kulan degdeg ka yeeshay amni darada ka soo cusboonaatay gudaha magaalada Kismaayo. Cabdimajiid Cabaas Aadan oo KNN Kismaayo uga soo warrama ayaa soo diray warkan.
guddiga amniga ee dowlad goboleedka Jubaland oo kulan ku yeeshay gudaha magaalada Kismaayo waxana kulanka intiisa badan lagu faaqiday sidii loo sugi lahaa amniga gudaha magaalada Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada magaalada Kismaayo kulanka ayaa waxa uu daarnaa sidii looga hortagi lahaa afalalka amni darro oo muddooyinkii dambe aynu soo dhaafnay ku soo badanay gudaha Kismaayo saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubaland iyo sidoo kale la taliyaha dhanka ciidamada ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland General Yusuf Cismaan Dhoomaal iyo taliyaha guud ee ciidamada dowlad goboleedka Jubaland General Aadan Maxamuud Ibrahim Aadan Gojar ayaa sidoo kale kulanka ka qayb galay waxaana kulankan goob joog ahaa muddadii uu socday kulanka gudoomiyasha kan gobolka iyo kan degmada Kismaayo lamaha amaanka ee dowlad goboleedka Jubaland ayaa kulankan lagu faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay marka wax ka qabtaan falalka amni darro ee maalmihii dambe aynu soo dhaafnay ku soo badanay gudaha Kismaayo dhinaca kale saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubaland ee kulankan goob joog ahaa ayaa waxa ay markaasi soo bandhigeen warbixino la xiriira dhinaca sugidda amniga ee hay'adaha amaanka ee dowlad goboleedka Jubaland muddooyinkan dambe aynu soo dhaafnay ay ku mashquulsanaayeen saraakiishu ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen in hay'adaha amaanka ee dowlad goboleedka Jubaland ay soo bandhigeen falal amniga liddi ku ah kuwaasi oo la doonayo in laga fuliyo gudaha Kismaayo saraakiisha ayaa dhinaca kale waxa kulankan lagu faray in ay badiyaan baaritaanada ay ka wadaan gudaha magaalada Kismaayo kuwa oo looga hortagayo falalka amaanka liddiga ku ahi gudoomiyasha kan gobolka iyo kan degmada Kismaayo ayaa dhinaca kale la faray in ay wada shaqayn dhow la yeeshaan hay'adaha amniga ee dowlad goboleedka Jubaland taasi oo la sheegay in looga hortagayo falalka amniga liddiga ku ah waxaana markaasi laamaha amaanka ee dowlad goboleedka Jubaland saraakiishii ka soo qayb gashay kulankan ay ballan qaadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay markaa u xaqiijin doonaan guud ahaanba amniga gudaha Kismaayo kulankan ayaa waxa uu imaanayaa xilli muddooyinkan dambe aynu soo dhaafnay gudaha magaalada Kismaayo ay ka dhacayeen weeraro lagu beegsanayo mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Jubaland waxaana ugu dambeeyay qaraxii gaarigiisa loogu xiray Allah u naxariistay xilibaan qaliif Hashin Mooge kaas oo maalin ka hor markaa ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo Cabdulmajid Abbas Aadan Fantastic KNN Kismaayo wali waxaad dhageysanaysaan warka subaxnimo ee raadiyaha kulmi dagaalamayaasha ururka Daacish ayaa sheegtay weerar ka dhacay dalka Pakistan si gaar ah gobolka ku yaala galbeedka waddankaasi ee la yiraahdo Balochistan dadka la dilay ayaa waxay ahaayeen macdan qodayaal waxana halkaasi ku geeriyooday ugu yaraantii 11 qof oo ahaa kuwa macdanta qoda waxaa kaloo jiray weerarkaasi dad ay ku afduubteen dagaalamayaasha Daacish iyada oo weerarkaasina uu si kulul uga hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Pakistan Imran Khan isagoo ku tilmaamay inuu falkaasi ahaa mid argagixiso dadka shacabka ee falkaasi dhibaatooyinka ka soo gaartay ayaa waxa iyaguna yihiin shicada dalkaasi looga badan yahay ee degan gobolkaas muhiimka u ah dhaqaalaha balaayinta dollar gaaraya ee is dhaafsadaan Islaamabad iyo Beijing Daacish ayaa dadka ay afduubteen waxay la aadeen buuraha ay ku dhuumaaleystaan ee ku yaala galbeedka dalkaasi dhinaca kale gobolkan oo ah kan ay ku nool yihiin dad ayaa ah kan ay ku nool yihiin dadka ugu saboolsan ee waddanka Pakistan ku nool ayaa haddana wajahaya dhibaatooyin dhinaca amniga ah